iskuulka abaarso iyo jaamacadiisa oo intuba caruurtu garanayaan waxay faafinayaan qoom luudnimo iyo kristaanimo bannaanka taalla oo nin ingiriis ah iska leh abaarso iskuul nin haniila maraykana oo isaga laftigiisa u yahay qoom luud nin la qabo wey balaaya qabte ibliis ah inay kaasoo kala daawadaan ma ahayn marka in culimmadu waxaas ka digaan waa la filay kolley dadweynuhu taasu guuxooda u badnaa soomaali meelay joogtaba maadaama shir weyn oo culimmo waaweyni joogta mu'tamar halkaa lagu qabtay iyo inay ka hadlaan dadkan dulmiga lagu xirtay ee intay ka dhiidhiyeen masaladan keliya gudaha lagu guray weliba ay xor yihiin kuwa kristanka bannaankay joogaan haweenaydii joy isaaba la yidhaha kristaanada faafinaysay ninkii qoomuluudka ahaa ee maraykanka ahaa haddayba joogaan qaarkood inay ka baxeen baa la ii sheegay hargeysa oo dhulkooda isu ku meel gaara ugu noqdeen maadaama dadweynihii ay kaceen oo caroodeen laakiin